برصابك قبل كتقرير محمود علي سلبان رباح يقدوميها هاي الشفاه دو يوهلين ايان دخاتير عالمي ايا ساك بغضي عسبتال كويني مقالة برعو الكاسيو لقولة تعالى يودد اي سوريتين حانو نظر شبان كي يجد عضا برصاب كي مدحت هاي الشفاه يدخاتيرتين عالمي ايا قودهان بمري قيبها وارنكا كالدوان اي لقود دوين يوددك اي هاليلين حانو نظر شبان كي يجد عضا waxaan warbixinay ka dhageysteen maamulka isbitaalka weyn ee magaalada Burco iyo halwadanada ku hawlan daaweynta dadkaasi Faadumo Cismaan oo ah gudoomiyaha dugsiga Neeraska oo loo bedelay waar lagu daweeyay dadka bukaanka ayaa ka warbixisay tirada dadka xanuunka shubanka u yeelay dugsiga Neeraska Burco iyo sida ay ula tacaalayaan daaweyntooda 12kii bishii 4aad ayaa la fasaxay ardayda iskuulka dhiganeysay intaadii juniorka ahayd ama galaasada hoose ahayd intii galaasada sare ahaydna waxay la tacaalayaan dadkan shubax ku soo dhacay halkan xarunta loo soo gudbinayo oo maxay hayeeyeen laga loo beddelay cusbitaal xaaladda durufta jirtay awdeed laga soo bilaabo ilaa 12kii bishii 4aad waxa soo galay dad ku dhow 400 qof oo laga keenay Burco iyo Nawaaxideeda bangeeda galbeedkeeda oo qoygeeda koonfurteeda afarta dhinacba ilaa xuduudda laga keenayay alxamdulillaah rabbil caalamiin dee way wada ladan yihiin oo dadkii waa badankood way bogsadeen wax dhintay hal qof oo isagoo aad u siiriyay la keenay ayaa jira alxamdulillaah intii kala dhawn way badbaadeen kulliyadooda waxa ka jira waxyaabaha la isticmaalayo dawooyinka way iska yaryihiin inkastoo cid walba loo soo gurmatay waxa badan hay'adaha aanu ka helay bulshada aanu ka helay dhalinyarada gobolka aanu ka helay saabuunta aanu ka helay warshadda saabuunta biyaha maaxdu noo keentay haddana duruufo ayaa weli jira oo dadka imanaya meesha iyo waxa la helay ayaa kala yar tan horta ku wacay gelinana daaweynta waxa ka fiican ka hortag in la isticmaalo nadaafad farabadan farxal farabadan maxaa hayda la isticmaalo jeermis dilaha dhitoosha saabuunta jaafeelka faraha markasta guriga la imanayo ama dabada laga yimaado la farxasho faraha saabuun lagu baqo qof kasto dabada ka soo gala waayo gaariga aad raacisid aad qabsanaysid albaabka aad furaysid waxa laga yaabaa albaabka taabanaysid in qof horo gacanta jeermiska ku kastaa oo taabtay aadna aad ka dabada aragtid jeermisku soo raaco isu gurmadaan qofka shubmaya markuu shubanka ku dhaco in degdeg loo soo gaarsiiyo goobaha caafimaadka alxamdulillaah intii la soo gaaray goob caafimaad dee way badbaadeen wixii ilaahay ugu talagalay waa badbaadeen marka kulli dardaarankayguna waa intaa waxaan noo yimid barasaabka iyo hay'adda shifaad oo la socota kulli da barasaabku mas-uuliyadun buu noo soo boqday laakiin cid aanu ka dalbanayno inay support noo keenaan hadday tahay xagga waxyaabaha la isticmaalayo dawada iyo waxyaabaha kale lagu isticmaalayaba hay'adda shifaad waxaan geestiisa waxa halkaas ka hadlay gudoomiyaha hay'adda shifaad Muuse Xasan Haaji Yuusuf waxaana uu ka warramay ujeedada socdaalkooda isagoo sheegay in hay'adda shifaad ka qayb qaadan doonto gurmadka dadkaasi xanuunsanaya gudoomiyaha gobolka barasaabka gobolka ayaanu xarunta soo booqanay xaruntan oo lagu daweynayo ilaa afar lagu daweeyay ilaa 400 qof oo shubanbiyood ku dhacay xaruntan waa xarunta dugsiga caafimaadka ee Burco sida Faadumo Cismaan ay sheegtay xaaladdu waxay u baahan tahay in aynu qorshe sameyno laga hortagayo shubanbiyoodka maadaama roobowgina haddeen marka annaga oo tiimka dhakhaatiirta aanu saaka halka soo booqanay ujeeddadeena waxay ahayd sidii aynu iska kaashan lahayn ama aynu wax uga qaban lahayn uga hortagi lahayn xanuunadan soo socda abaaruhuna markii hore saameyn ku lahaayeen imakadana looga baqayo marka roobku dooshuun biyoodku inuu ku sii faafo marka inta tamarteeda aan dadaalinaa insha Allah wasaaradda ahaan maamulka dugsiga caafimaadka ee imaka loo bedelay maaragtay outbreak management center wixii aanu inta dadaalkayaga ah intaanu qabanayna dilaanka dhigo maxamed xuseen ismaaciil maxamed mooto bulsha tv magaalada Burco